جامعادا الفا يونيفرسيتي و جامعاد دوغو ارديدا بودن غوبلكا توغدير ايا هبينمدي خالاي هيد برنامج عيوانكيسو اها سيدي بو ارديكو كو دورا كرا فكلكا و دونايو و اي قبتين ارديدي دمهستاي سنه توكسييت كي سري ايك سنادكان هتو جامعادا الفا يونيفرسيتي ارديدا سو وين او قاوينسا سيداي غاد لهايين هورمر بلادن يا علمي بدن اي كفايديسل هايين ايا لوغو قبتاي هودل دالاي مغالدا برعو taaso ay ka soo qayb galeen arday kor ku dhaafaysa 500 oo arday goor intii waxa halkaasii ka hadlay saraakiisha iyo diimanka jaamacadda oo goor bixiyay fogaalada ay bixiyaan hoyga gobolka Togdheer ay ka aasaasantay 2014 dabayaaqadeedii maantana waxaynu joognaa 2020kii xaqiiqatan waa 5 sano waqti ku eeg 5 sano waxay goysay xawaare aanay jaamacad la mid ahayn goynin jaamacaddu waxay kaliya sangareysan tahay waxay ka diwaan gashan tahay wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliland wadamada ay ka mid yihiin Ethiopia oo ah meelaha ay ka soo bilaabantay ee faraceedu ugu weyn ku yaalo Malaysia oo jaamacadda shahaadooyinkeedu ay ka shaqeeyaan Canada iyo United States of America jaamacadii ama ummadii haday ma qiimo lahayn ama waxay qiimeysaa aanay jirin runtii ma jirayso ama ma noqonayso wax la isku halayn karo jaamacaddu waxay qiimeysaa integrity-ga ama shakhsiyadda ama waxa loo yaqaano sharafta iyo karaamada waxay jaamacadda hoos imaada burco masiikal duwan oo ay ka mid tahay magaalada Caynaba kamaska kaliya jaamacadeed ee ku yaala iyo degmada Sheekhiyadana kamaska ku yaala iyo sanadkan oo laga furi doono sida qorsheysan degmada qadiimka ah ee gobolka Dadmadeed ee Oodweyn jaamacad Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga waxa isku deedaa ardayga jaamacadda Alfa ka baxa inuu noqdo mid gobolkiisa wax ka bedelaa qodobka labaad ee jaamacadda Alfa waa mid la dareen ah ardayga gobolka dhigta way uga duwanta jaamacada kale oo dhan jaamacadda Alfa waxay ka duwanta jaamacada kale waxay diyaarisay macallimiin tayo leh macallimiintii labeenta oo ah gobolka maantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa jaamacad department kaas baan ka wadaa health science-ku shan faculty ka kooban yahay waa faculty-ga ama qaybta laboratory-ga oo degree leh faculty-ga nursing iyo faculty-ga midwifery, faculty of nutrition, faculty of HR, ama health officer. Dadku waa daryeelka ugu wanaagsan ee loo qabto caafimaadka. Waxay bixisaa in qofkii loo adeego waxa ahaa in murugeynta la sameeyo isku xidho dhakhtarkii iyo family-gii reerkii qofka caafimaadka uu ahaa iyo kuwii kale nurse-sii kale kalsooyinkii kale waxay kala qabataa waxbay bartaa dadka waa teachers waa faculty-ga kaliya ee qaban kara wax dhakhtar qabto oo waana ugu cilladan ee dhakhtarku ku dhisan yahay ma kala sheego waxa caafimaad qoran umrisadu waxay qabataa ama ay caawisaa hooyada uu faray intaanay qaadin uurka ka hor waxay u sheegtaa ama ay ka caawisaa inay hooyadu ka fogaato balwadaha iyo waxyaabaha muqaadaraadka shaybaanka aslan uma baahna shaqadina amalan waa kuliyadda amalan karo dhakhtarku ma shaqayn karo haddaad aragto meelaha caafimaadyada ama goobaha caafimaadka ha noqdaan mid private ama ha noqdaan mid public ah waxa ka shaqeeya oo jaarisida ugu badan leh waxa loo yaqaan nutritionka because of nutritionku wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaan qaybta stabilization testerka intaa marka ay ka nimaado sidoo kale nutritionistu ama qofka ku takhasusay nutritionku wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaan hay'adaha ugu dambeyntii isaguna waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco Professor Cabdiqani Ibraahin Xasan jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyadaha cusub ee ka mid yihiin kuliyadda shareecada oo ka mid yihiin kuliyadda educationka ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka oo inteeda sanadkan 2020 runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday waxaan kaloo idinku bashaareynayaa in ardayda
iskuul kasta ugu saraysay gobolka dheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bushaareynayaa in ardayda dayarta ee fiiga iska bixin waayo runtii iyadoo jaamacaddu shuruudo ama conditions ku xidhaysa eegaysa in full scholarship runtii ay siinayso. Waxaan kaloo idinku bushaareynayaa in jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku engegan 25-ka bisha ay registration-kii free u furtay oo wax diiwaangelin lahaa ardayda aan laga qaadin. Waxaan kaloo runtii idinku bushaareynayaa in jaamacaddu ay tahay jaamacadda kaliya tii gelisha ardayda ee baahiyaha kala duwan ee runtii ay qabto. waxa ugu weyn ee ay ka duwan tahay jaamacadaha kale ninkeedana ay tahay maxamed cabdillaahi guuleed muqbaahiyaha caalamiga ee gobonimo tv.